فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرامج كل تحنا عاد أعلم ذا وين قيامها هذا هل كنا وجود تدين كسب لونه يا جوجي متبين كسب ورمينه هذا طبعا وحن هرق صور شكل مركا إن مركا إن تاريخ ده يا مركا كل مدني هرق قابك مركا أسوة فهمين يا جوجي متوج وين كسب ورمينه هذا ما أنت أوه طبعا حلقة دنيا جدا بيسى وحن كورم دهنا مركا بل كل مدني عصري جنا جوجتا سدبي أفهمين يا جوجي متوج سدبي أفهمين وحن صوبنا دهنا مركا دور أرتيه ده مركا كله دوين أرتيه كوي هذا وا وحى إلا ضحي يا جوجي ماجوج طبعا ما أها نول يا لحد نول أو وقت كان أنت ميل قدر أي كتيران هل كان ميل قدر قدر كتير قدر كان حكي سدم بنا لقى أرك يجي قدر كحكي السكنة مرك قدر وين وسأقول بس نهاي ساس ما أها لكن يا جوجي ماجوج وحويه أي كل كان تعيون وقلامات أهان أون أو مرك اللي هاي يا جوجي ماجوج وحلقة وضاءون صلاحان وده هو وين عالمك صلاحان أمريكا أمريكا ساس وكل أم بلقى وضاء أي مرك يا رتاك ومرك أي ليهين inkastoo tabaan faham kan oo sax u muuqanin sawato ah isla sunnada ay dadka sidan oranaya marka ay dabaqayaan ay marka ay leeyihiin dajalka inta aaminan hadana qaabka kale u fasiraya ama yajuuj majuuj inta aaminan qaabka kale u fasiraya tabaan isla sunnadi un bay qaybna aaminayaan qaybna diidayaan marka arin tabaan faham kudaasina faham sax marka uma muuqdo sidoo kale aragtida labaadna waxa ay leedahay yajuuj majuuj waa marka waa qoomiyada marka Chinese-ka loo yaqaan iyo dadka Chinese-ka ah weeye gidaarkii weynaa ee dal qarnayn oo waqtiga hore dhiseenaa waa gidaarkan weyn ee maanta China ku yaala aragtidana dabcan waxay soo baxday ku dhawaad hadda ilaa 70 sano ka hor 1900-yadii ayaa marka nin sheekh ah ayaa marka aragtida iyo fahamka soo bandhigay runta una fiirso ninka sheekh ah markuu fahankan iyo aragtidan u soo bandhigay oo yajuuj majuuj oo waa sida uu lahaa sawtu sida uu lahaa dabcan wuxuu u dareemay inaysan macquul ahayn fahamki marka waqtiyada taariikhda dhexe la aaminsanaa ee ahaa marka in yajuuj majuuj ay dad nool yihiin hadda tarmaya gidaar weyn ku xiran gidaarka xaqiisa xaqiisa shamarka laga maro la arkayo gidaarka xaqiisa ka aan laga arkaynin dabcan fahamka noocaas ayuu marka ayuu shakhsa u dareemay inuusan macquul ahayn taasa keenta marka inuu sidan u fasiro inkastoo waqtigu uu sidan u fasiray yajuuj majuuj dabcan qolamo badan oo kale ay marka ridiyan ay dhahayn fahamkaagani sax ma aha uu khaldan yahay inkastoo lagu yiri fahamkana dabcan waxyaabo far badan ba ka khaldan ku waxa ka khaldan horta gidaarka weyn ee China dabcan qofkii dhisay taariikhda waa lagu hayaa waana la garanaya qof Ilaahay rumaysanna ma ahayn qofkii gidaarka weyn ee China dhisay waa marka labaad gidaarka weyn ee China gidaar weyn oo wax xalay ma aha waa gidaar iska banaan dadku weyn galan weyn ka soo baxaan sidoo kale aragtida saddexana waxa ay leedahay ay culimada qaar qabaan waxa ay leedahay waxa laga yaabaa yajuuj majuuj inay dhulka hoostiisa ku jiraan oo aysan dhulka dushiisa jooginba taasina waa sababta satalaatada ay u qabilnaa yihiin yajuuj majuujna waa dad marka dhulka hoostiisa ku jira ayaa marka dhahaan runta una fiirso culimadana marka aragtida soo bandhigayaan dabcan waxay dareensan yihiin oo ina hadda dareemeynaa in marka fahamkii hore ee marka sidaa sheegayay in marka iyaguba xataa ay u arkeen inuusan macquul ahayn laakiin iyagana dabcan su-aasha mudan in la weydiiyo waxa weeye yajuuj majuuj waa bini aadam sidee buu bini aadam marka ugu dhex noolaan karayaa dhulka hoostiisa meel bila oxygen cadceed aan la arkaynin khudaar la arkaynin cunto la arkaan cunto aan cunaynin sidee buu bini aadam dhulka hoostiisa marka ugu noolaan karayaa weliba loo oran karayaa bini aadamkaasi kumanaan ku dhoosano ay dhulka hoostiisa ku noolaayeen halkaa ku tarmayeen sidaa darteed aragtida kalena dabcan waxsay u muuqato arrin markaa qofka ka dhaadhici karaysa oo qofku liqi karayo ma aha keliya haddii uu qofka kusoo koobo in allah calaa kulli shayin qadir ilaahay wax kasta uu awoodaa oo inta aan ku dhaafno dabcan taas waa sax laakiin jawaab sax ah oo qad oo qayaxan oo qofka ka dhaadhici karaysa ma jirto taasoo u sheegaysa yajuuj majuuj marka waxa ay yihiin in waxaana haboon oon keliya marka in lagu dhaafo ilaahay wax kasta uu karaa meeshay joogaana allahu yaclam ma garanayo in inta lagu dhaafo unbaa macquula laakiin in hadda fahamkana sheegayno in marka in fahamka uu qofku qaato oo qofku ku khasban yahay inuu aamino in yajuuj majuuj ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa iyagoo balaayin iyo balaayin iyo balaayin qofa dabcan arrintaas ayaana macquul ahayn
sidaa darteed arinta aan ku soo kunaanadeyno ee ku soo gabagabeyneyno waa laba aragtiyood mid uun labada mid unbay noqon kartaa labadaasina markaa waxa weeye mid waa macquul horta oo way dhici kartaa ta kalena in xataa la magacaabo dabcan wax haboon ma aha ayaan u malaynayaa shaqaas qaadiba hadlaye fahamka koobaadna waxa weeye una muuqda fahamka saxda ah u muuqda waxa weeye aragtidan sheegaysa in ya'juuj iyo ma'juuj ay yihiin noolayaal hadda nool tarmaya dhaqaaqaya fahamka noocaasi inuusan sax ahayn ayay u muuqataa sababtoo ah waxaa jira hal xadiis oo ku jira tirmidiga kaasoo leh hal isnaad oo keliya kaasoo sheegaya in ya'juuj iyo ma'juuj ay yihiin noolayaal hadda nool maalin walbana gidaarka qodayo maalin walbana loo sheego oo lagu dhaho waa soo noqon doontaan waxaa jira marka halka xadiis ee tirmidiga ku jira ee halka isnaad leh kaasoo sheegaya oo caddaynaya oo laga dhex fahmayo ya'juuj iyo ma'juuj inay yihiin noolayaal hadda nool maalin walbana gidaarka qodaya laakiin dhammaan axaadiista kale siday u dhan yihiin dhammaantood ma sheegayaan ya'juuj iyo ma'juuj inay hadda nool yihiin fahm noocaasa ma sheegayaan sidoo kale xadiiska kale ee bukhariga ku jira kaasoo sheegaya in gidaarka ya'juuj iyo ma'juuj in intaa leeg in laga furay inta labada farad laysku qabto hog intaa leeg laga furayna dabcan xadiiskaasna si qaabka loo micnayn karayo waxa weeye in marka ay calaamad un ay ka dhigan tahay oy ka dhigan tahay waqtigii ya'juuj iyo ma'juuj baa soo dhow in laga wado uun arrintaa lafteedu in la dhaho gidaarkii ya'juuj iyo ma'juuj intaasaa laga furay xadiiskaas waxay ka dhigan tahay waqtigiisiibaa soo dhowaaday oo uu dhow yahay in xataa sidaa loo fasiraa dabcan iyada lafteedu xataa waa ijtihaadi oo arrin boqolkiiba boqol la hubo ma aha sidaa darteed dhammaan axaadiista kale marka la wada qiimeeyo halka xadiis ee sheegaya in ya'juuj iyo ma'juuj ay yihiin noole hadda nool maalin walbana gidaarkaa qodaya waa halka xadiis ee tirmidiga ku jira ee halka isnaad leh sidaa darteed isla xadiiskanna markii aan sii baadhay waxaan ogaaday in isla xadiiskan laftiisa in xataa culimmadeennii hore qaar ka mida ay marka ay cillad ku sheegeen oy marka waxaana ka mida dabcan culimmada markay xadiiska wax ku sheegay ee cilladda ku sheegay waxaa ka mida ibnu kathiir ayaa ka mida waxay inay yidhaahdeen xadiiskani ma aha xadiis rasuulka sa salam uu yidhi ma aha laakiin waa aragti ka imanaysa xagga israa'iiliyaadka sababtoo ah abu hureyra sidoo kale wuxuu wax ka baran jiray kacbulaxbaar ayuu ka baran jiray kacbulaxbaarra waxaa dhalay nin marka nin qaysa oo marka oo waxyaabaha israa'iiliyaadka diinta marka kristanka yahuudda marka yaqaana wiilkiisii ayuu ahaa wiilkiisaas oo marka cilmiga israa'iiliyaadka yaqaanay ayuu abu hureyrana uu kasii baran jiray sidaa darteed abu hureyra mar dambe oo xadiis uu warinayo ayaa ardadii abu hureyra mid ka mida ayaa marka wuxuu u fahmay xadiiska intuu arrintaa xadiiska ku jirta tirmidiga intuu abu hureyra sheegay abu hureyra isagoo markaa sheegaya inay israa'iiliya tahay ayaa ardaydii abu hureyra mid ka mida ayaa marka aragtida iyo fahamka wuxuu u fahmay inuu rasuulku yidhi ayuu u fahmay sidaa darteed ibnu kathiir wuxuu leeyahay xadiiskani ma aha marka xadiis uu rasuulku yidhi ma aha laakiin ardadii abu hureyra mid ka mida ayaa intuu khalad fahmay ayuu isagoo abu hureyra marka israa'iiliyaadkii warinaya ayuu wuxuu ku khalday hadalkii rasuulka ayuu mooday taas ayaa markaa keentay xadiiskaasi inuu cillad leeyahay sidaa darteed haddii marka halkii xadiis ee caddaynayay in ya'juuj iyo ma'juuj ay yihiin noole nool tarmaya waqtiga nool halkii xadiis ee caddaynayay isla xadiiskiina marka uu daciifka noqday oo marka culimmadeenii waaweyneed ee hore qaar ka mida ay sidaa u daciifiyeen dabcan waxay ka dhigan tahay marka ay arrintaasi inoo caddaynaysaa in ya'juuj iyo ma'juuj aysan hadda nooleyn sidaa darteed halkii xadiis haddaba hadduu marka uu sidaa daciif ku noqday culimmada dambe marka waxa ay leeyihiin ya'juuj iyo ma'juujku waa qabiilka iyo dadka waqtiga uu qiyaamuhu soo dhow yahay iman doona fasaadka faraha badan iyo dhibaatooyinka badan faraha badan ee xadiista hore inaan ku soo sheegnayna markaa dambe samayn doona laakiin ma aha dad hadda nool ma aha sidaa darteed gidaarkii uu marka udulqarneyn ku dhisayna waxaa laga yaabaa inay yihiin marka dad marka awyaashoodii hore iyo dadkii ay asal ahaan kasoo farcameen inay yihiin baa laga yaabaa ama dadyo kale oo marka calaamadahoodoo kale shabahayo oo isla iyagoo kale ah oo dhib badnaa inay ahayeen baa laga yaabaa oo waqtiga hore marka dulqarneyn uu halka ku salbiyey sidaa darteed fahamkaasi marka muxuu ahaa in marka qaabkii adkayd ee marka dhibka badnaa iyo su-aashii dhibka badneed ee ahayd sidee baa loo fahmayaa ya'juuj iyo ma'juuj dabcan fahamka iyo aragtidan aan hadda sheegnay ayaa markaa xalinaysaa dabcan arrintaana marka hadda wax kaloo dhiba oo ku sugan ma jiro qofku marka wuxuu aaminayaa un in ya'juuj iyo ma'juuj marka waqtiga dambe ay iman doonaan aragtaasina marka saasay sheegaysaa sidoo kale marka aragtida ugu dambeysa iyo fahamka ugu dambeeyana waxaa weeye oo culimmada qaar ayaa qaba kaasina marka isagu waxa uu sheegayaa
فهم كان تنبه يا كان قدام بيا انه شيخ دوننا طبعا علماء يغنا انت مرسنا كل اوضه فلسطين اي لما احاديث ودا قيميين يغو مركا اسويدينيا او احاديث هي توتي ما توت مركا فرنقينيا اي مركا علماء قار كميدا اي مركا فهم كان تنبه صوبن دكتي فهم كان مركا هدان اذا لو داغو اسلام مركا وحا او ليهي haddii aynu feerino dhammaan axaadiista ku soo arooray yaa juuji naajuuj markaanu isku wada qabanno dhammaan axaadiista sawirka inooga dhexbaxaya waxa weeye in yaa juuji maajuuj ay bini aadam yihiin haddana bini aadam aan haddana aysan bini aadam ahayn macnaha waa bini aadam haddana xogaa bini aadam saxa ma aha sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin dad aan lala dagaalami karaynin waxayna sameynayaan waxyaabo gariib ah oon bini aadamka lagu aqoonin oo biyo dhan iyo harooyo dhan ayaa hal mar wada cabayaan arrimahaasina arrimo bini aadamka lagu yaqaano ma aha sidoo kale sida bini aadamka uma fikirayaan marka ay ku fikirayaan inay marka inay xataa dili karayaan oo leyn karayaan makhluuqaadka xataa samooyinka iyo cirka jooga inay dili karayaan markay ku fikirayaana sida bini aadamka oo kale uma fikirayaan qiise iyo muslimiintii la socdayna qabsi ay ka qabaan xataa way ka qararayaan inay xataa arkaan ma ogola sidaa darteed dhammaan sifooyinka aan soo sheegnay marka aan qiimeyno waqtigeennan iyo casrigeennan iyo waqtigeennan bini aadamku qaabka ay wax u fahmaan marka la qiimeeyo waxaa jira waxyaabo marka bini aadamku uu mararka qaar uu sawirto oo gaar ahaan weliba marka la doonayo in bini aadamka la cabsi geliyo oo filmado kale loogu soo bandhigayo waxyaabo marka sifooyinkaayo kale leh oo marka bini aadamka lagu cabsinayo oo lasoo bandhigo ayaa jira sidaa darteed buu leeyahay yaajuuj iyo maajuujku marka waxaa laga yaabaa ee mustaqbalka iman doona in makhluuqaad marka noocaasa oo xataa ilaa maantadan bibin aadamka xogaa uu maskaxdiisa ay ku yari jirto oo ilaa hadda laga sii yaro babaqo oo noocaasa inuu yahay ayaa laga yaabaa arrimahana weliba waxaa sii caddaynaya axaadiistu waxa ay sheegayaan oo rasuulka sal uu yidhi inay hadhowna u dhiman doonaan sidii hal qof oo kale geeridiisa inay u dhiman doonaan oo dhammaantood balaayin iyo balaayintaasi inay hal mar wada dhiman doonaanoo marka ay sidii halin uu u dhintay oo kale in dhammaantood ay hal mar u dhimanayaan arrintaasina sidoo kale dabcan waxay xogaa ay usoo yar waafaqaysaa ay xogaa u yar ekaanaysaa isla fahamka waxyaabaha maanta marka dadka lagu cabsiya laga qabo oo kale waxaasina marka xataa bini aadamka loosoo bandhigayo ee la sheegayo in marka solaan oo kale marka ay qaataan markay dawo qaataan oo kale in dhammaantood hal mar wada dhacayaan oo kale faham noocaasa ayuu arrintaasina dabcan usoo dhowaanaysaaye sidaa darteed ugu dambeynta dabcan waxaan kusoo gabagabeynaynaa un allaahu aclam ilaahay unbaa markaa wax walba og xaqiiqda waxay tahayna ilaahay unbaa og laakiin haddii aanahay muslimiinta ahlusunna waaljamaaca yaajuuj iyo maajuuj waanu aaminsannahay waayo sababtoo ah qur-aanka iyo sunnadaba way ku sugan yihiin waxyaabaha qariibka ah ay samayn doonaanna in hadda laga sii fikiro oo la dhaho waxaasday u samayn doonaan dabcan ma haboona maadaama ay adduunyadu ay gabagaba tahay waqtiga adduunyadu ay sii dhammaanayso wax walba oon markii hore macquul ahayn ayaa markaa macquul noqonaya oo dhacaya waxyaabo wada qariiba ayaa waqtigaa dhacaya sidaa darteed yaajuuj iyo maajuuj xaqiiqadiisa ilaahay baa og laakiin haddii aanahay muslimiinta ahlusunna waaljamaaca inay waanu aaminsannahay yaajuuj iyo maajuuj inay iman doonaanna waanu aaminsannahay halkaana markaa waxay noogu soo dhammaaday yaajuuj iyo maajuuj ayaa halkaa inoogu soo dhammaaday dabcan calaamadihii waaweyna ee qiyaamahana xogaa in yarbaa inoo harsan intaa yarna insha allahu dhowrka xalqada soo socda ayaynu ka warami doonaa dhimantareed baynu sameeyaa.